ninkii naagta markay isguursadaan toddobaas beri ee toddobada ay ku wada jiraan maxaa loo magac daray marka bisha malabka shahr al casr laakiin wax toddoba oo la dhahayo ma jiro haweenka magaalada ku dhisteen soomaaliya joogaan muqdisho joogaan aaday u jilcayeen toddoba ma laisla gaarayo halay baraa lagu kala baxaa kuwa baadiyaha jiraan waayo kuwa macnaha rafaadka iyo shidada lala maraayo runtii kuwa jalaati iyo qabuub iyo waxbay ka dhadhargeen ma garatay iyo jibsi wax baasay cunaan hal maalin bar waa kala baxaysiin bigra ma aha laakiin tan baadiyi laga keenay ilaahay aan ku dhaartay waa isku jahaadaysiin haddaa shubisid waa jeesanay ma garatay haddaa shumido.